وبيا آدو فربدن او بوحدا في قيبها كالدوان اي مغالدا برعو كدب مركي وقت لغو قياس يوشنسا عدود او دايي روب آد اوين او هبي نمدي حالي حليدي دنبكا عورتي مغالدا برعو روب كاني او سببي خسارها هانتي بدن ايان غلافا نفا بنا آدنا مركا لغا ريبو حولا بدن او انساك لغو سو توسين حريه اي كوحر اسنايين قويسس بدن ايا كبرا كعي قريه اي كوحر اسنايين كواس او بدنا حافدها وددها وتكبرعو اي حافد عبدالله نوري اي هودان قيرو وحان لغو اركي بربر كدسم ياشا اي دادك او قدها او قلي قريها دحدو دا تاسو سبب تاين اي مانتو قويسس بدن فربدنان كيستاغان هو يقو دي هو يدن او آنو كوبو قنية حافد ده هودان قيلو غارهان اگغار كيسكول كعبدالله نوري ايا نوغو ورانتي دباتة دا اي كلا كل ميت دادت كبركعيي in laba xafad oo ku deganay suuriyadii kuriyihii gitooyinkii wixii uu qaatay waa ku qaatay gurdeyash uu qaatay ciyaartu uu qaatay waxaan doglanayay waxaan doonayaa inta uu qaatay ee wallahi aad iyo aad uma haystaa markaas sidee loo gaashaa tan markii ee wallahi kale waan sidaxnaa lay ma waxaan ka gaashaa inuu maraha aan talaay arurtii uun bande halkan taagan uu meel ku xareenaa ma haya akumada waxa tan ma akumada wala waxaan tarayna ee wal han caawiyana laamida waxna dhan ugu aan ugu sajibsay biya bulshada ku dhaqan xaafada hodan uqaasha iyo dhalinyarada ayaa sidoo kale fariin qeyla dhaana u diray xukuumadda walaal aniga ka hadlaya biyahan iyo roobkan daay iyo dunyadan suuligaygu u dumay agoon ma haystaa waxaan rabaa in laga caawiyo oo laga soo degdeg laga soo gaaro arinta saamanta roobkan khasaare badan ayay geystay suuligaygii ayaa iga dumay oo hal xun ku hadda ku fadhiisnaayno biyo aad bay nagu xoroodeen ilaa maanta biyo baan dhurayay dabatana aad iyo aad ayaan hadda qolka ayaan kasoo dhuray welina waa qoyan lahay biyana daarada way dhex fadhiyaan waa ku warmba dowladda ciidan ogama imana haba yaraatee daahi waxaan u diranay inay naga soo gurmadaan oo noo hagaan oo noo baadhaan naga hagaajiyaan waxaan baryayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa keenay raxmadda isagaana dhibaatadan jirta ee maanta gobolka togdheer ka jirta isagaana qaadi kara ilaahay waxaan ka baryayaa guryuhu waa dunsan yihiin dayac fara badan baa jira magaaladu way baabacsan tahay war cidiisuma hayso cid dhaawac geereen iyo cid geeri gaadhay toona war looma hayo magaaladu khatar bay ku sugantahay wax mas-uul oo lahayaa hay-ad ah aasaasiga wax lahayo oo mas-uul oo lahayo magaalada dhexdeeda dhex marayaana ma jiraan dadku khatar buu ku sugan yahay daad baa qaatay daadkaasi wuu ka soconayaa ilaa kala dhac iyo haqayo iyo buu ka soconayaa iyo ka dhadhaab iyo waran waa ilaa sagaal saacadood ilaa sideed saacadood bay imka marayaan biyaha iyo roobkaasi ilaa hadda wax mas-uul oo ama dowladdii hoose ama dowladdii dhexa hadday balasaab tahay hadday maayir tahay hadday ku-xigeen tahay hadday dowladdii tahay wax dhex marayo aanu haynaa ilaa hadda ma jirto waad aragtaa guriga iyagii iyo dhulka iyagii waad aragtaa daadkaa saa nagu xoday laamigaasaa nagu xoday wadooyinkii biyihii waad aragtaa gurigayga waa kaa dumay waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose in ay noo soo dirto cagafyadii iyo naga jarto wadooyinkan oo naga bannayso oo ay biyuhuna dhaafaan waxaa wadooyinka nagu xoday maayirkayna muraad baa nagu xoday maayirka oon kooda hadalay berigu sameynaya laamiga waxaan ku nihi wadooyinka ha nagu xodhin wuu diiday wuxuu yihi wadooyinka lama taabanayo saasuu laamigu ahaanaya guryihii naa dumaan toos buu noogu badheeday waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo cidda shaqo kulayna soo farageliyaan wadada hoodan qayle cabdulla nuuri agagaarkeeda daad baa qaatay waxaana waxa ugu wacan wadooyinkii oo ka xidhan oo dadkii ku beegnaa ay yidhaahdeen la furi maayo berigii hore wadooyinku waa xidhan yihiin cabdulla nuurina waa baabay iskuulka cabdulla nuuri iyo agagaarkiisa waa baabay biyihi sidii bay u fadhiyaan xaafadii hodan qaylo oo maanta qosiyo balaanbal ka cabanaysa waxaana waxaynagu wacan waxaweye koy labaatanka xildhibaan aan dooranay ayaa u sababa waxaan leenahay koy tobankaas ay iska tagaan meeshan xaafadan anagaa la wareegi doonaa geesta kale xogayaha fulinta dowladda hoose maayir ku-xigeenka degmada burco iyo qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka burco ayaa ka waramay khasaaraha roobabka iyo cabashada bulshada rayidka maxamedii ilaahay aan ka sugaynayba maanta gobolka togdheer ka daaday oo wax ilaahay loogu mahad celiyo roob weyn oo lix saacadood daayay buu ahaa khasaare nafeed ma hayno laakiin wax ilaahay hadda aanu haynaa nin daawaca ilaahay baan u weydiinaa ilahay subxana wa tacala inuu caafimaad siiyo khasaaraha kale ee aan filayno waxaa ka mid ah xaafadihii biyihii marka ay bateen ee roobkii uu biyo badan keenay
xaafadihii qaybo dhan baa biyihii fadhiya. Haddii roobkan uu sii socdo imika laba saacadood dambena, waxaan ka baqaynaa in xaafadahaasi waxyeelo fara badan soo gaadhaan oo dumaan. Waxaan leenahay runtii waa arrin u baahan in laga wada gurmado. Maxamed Xasan Diiri iyo Maxamed Jokar, telefishinka caalamiga Aerial TV, Burco.